Waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay sababaha ay arday badan ay ugu dhacaan imtixaanka ama u keenaan natiijo hooseysa. Tani waa xaqiiqo dhab ah, marna ha iska indha tirin. Haddii aad arday tahay, aad ayay muhiim kuugu tahay inaad fariintan daawato, sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa xaqiiqo dhab ah oo kuu keenaysa inaad imtixaan walba aad ku dhacdo. Haddii aad leedahay dhaqamada noocan oo kale ah, ama aad tahay qof noloshiisa ay sidan u qorshaysan tahay, waa hubaal imtixaan walba waad ku dhici doontaa. Waxbarashadaadana waxay noqon doontaa mid khiyaali ah oo aan run ahayn. Waxaad noqon doontaa qof waqtigiisa iska khasaariya oo aan waxba baranayn. Lambarka koowaad, adigoo waxbarashadaada aan daacad u ahayn. Haddii aad waxbarashadaada aadan daacad u ahayn, waa hubaal imtixaan walba waad ku dhacaysaa, waxaanaad keenaysaa natiijo aadan ku farxaynin. Tani waa xaqiiqo dhab ah oo aan marna aadan iska indha tiri karin. Waan arkay mar walba arday imtixaanka ku dhacda, laakiin badanaa waxaan arkaa inaysan daacad ka ahayn waxbarashada, ama ay yihiin kuwo aan waxbarashada aan daacad u ahayn oo waxbarashadooda aysan ahayn mid wanaagsan. Marka tan waxay kuu keenaysaa inaad imtixaankaaga ku dhacdo. Lambarka labaad, qaabka waxbarashadaada oo khaldan. Qaabka waxbarashadaada oo khaldan waxaa ka mid ah inaad waqtigaad rabto inaad jaamacadaada ama iskuulkaaga aad timaado, inaad maadadaad jeceshahay kaliya aad dhigato, maadooyinka kale aad ka tagto, inaadan marnaba aadan ku faraxsanayn qaabka aad wax u baranayso. Marka tani waa xaqiiqo dhab ah oo aadan iska indha tiri karin. Haddii aad arday tahay, badanaa way dhacdaa arrimahan oo kale, in qaabka waxbarashadaada uu khaldan yahay oo aad waqtigaa rabtay aad timaadid, maadooyinka aysan ku kala qorshaysnayn, maadadee fudud, maadadee adag, aad waxba kala soconin. Haddii aad dhaqanka noocaas oo kale aad leedahay, waa hubaal imtixaankaaga waad ku dhacaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaad qaabka waxbarashadaada inaad hagaajiso oo aad samaysato qorshe ama jadwal kuu degsan. Haddii inta aad samayso, qaabka waxbarashadaada wuu hagaagi doonaa. Waxaad noqon doontaa qof kala og maadooyinka, kuwa muhiimka ah, kuwa dhexdhexaadka ah, iyo kuwa u baahan akhriska ama fahanka. Lambarka afraad, fahankaaga oo yar. Haddii fahankaagu uu yar yahay oo aad tahay badanaa qof fahankiisu uu yar yahay, ama waqtiga ay xiisaduhu socdaan ama duruusta la qaadanayo, haddii aad tahay mid aan macalinka dhegeysan oo aan fahan ka qaadan, waa hubaal imtixaankaaga waad ku dhacaysaa.